السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داو ديالي دي الهان تيم بميلك استودونا ذكا جسو دنتهين حقا نواشاشة عالمي جاي ستار تي في وكل ياهي حرون تسمى قلا ده هرقيسا وبمركي دي برنامج كعافي ماد كهان ونوغو تلقى اللي بلشد يرينا نوقف إذا إنو حد بنا سوق هذا نو دخاتير هذا ودن كه maanta waxaan ku hadalnaa mowduuca ay waxa weeye xanuunada ku dhaca aadamaha mid ka mid ah oo xanuunka magaciisu yahay xanuunka loo yaqaan dhimirka haddaba xanuunkan dhimirka ayaa bulshadeena aad u saameeyay saameyn farabadan ku yeeshay dadkuna ay ka cawdaan waxaad aragtaa mar walba dad farabadan ay ku soo badanaysa ama bulshadeena ay ku soo badanaysa hadertoole een waxaan wareysiga maanta la qaadanaynaa wa doktor Ibrahim Ismaan Ciye oo isagu ku soo takhasusay xanuunada guud kana soo bartay dalkaasi Jeynaha waxaan ku soo dhaweynaynaa barnaamijkeena doktor Ibrahim Ismaan Ciye soo dhawo waan dhawahay waan maasantahay waxaan salaamayaa adiga iyo baxda Star TV ba waa tahay doktor Ibrahim maanta mowduuca aan ku hadlayno waa la socota waxa weeye xanuunada dhimirka haddaan u gudagalo barnaamijkeena iyo mowduucaan ku hadlaynaba waa maxay xanuunka dhimirku waad mahadsan tahay xanuunada dhimirku haddaan soo koobo xanuunada dhimirku waxay ka mid yihiin xanuunada qofka bini'aadamka ku dhaca maaragtay xanuunada kala duwan ee qofka bini'aadamka ku dhaca unbay ka mid yihiin marka waa mid dhakhtarku garan karo maaragtay isbeddelka ku yimaada qofka maaragtay la daweyn karo la diagnose karan karo signs and symptoms la astaama lagu garto si la mid ah xanuunada kale ee qofka bini'aadamka ku dhaca marka intaas ayaan ku soo koobayaa waa tahay xanuunada dhimirku intay u kala baxaan samxiye ee way misna waa su'aal wanaagsan weeye xanuunada dhimirku horta inagu xanuunada dhimirka waxaan u naqaanaa waalid un baynu ka aaminsanahay qofku maaragtay uu suuqa markuu marayo cadceed wayna dhibayn una dareensanayn isla hadlayo balse arrinta jirta baa ah in xanuunada dhimirku ay aad u fara badan yihiin oo ay magacaan aad u kala duwan yihiin astaamo lagu garto oo kala duwan ay leeyihiin marka xanuunada dhimirka waxaa ka mid ah kan bulshadeena very common ka ku ah balse haddii dhinacan loo eego aan common ku ahayn marka loo eego percentage ahaan waa kan loo yaqaan schizophrenia ayaa ka mid ah oo waalida kan aynu naqaano qofku inay wax la hadlayaan uu dareemayo in wax arkayo uu dareemayo maaragtay cadceed waa inay dhimeen maryaha uu mararka qaar uu tuurayo maaragtay aynu maalin walba dee marka aynu suuqa marayno aynu ku aragno bulshadan aad buu ayuu very common ugu yahay ama uga dhex muuqdaa sababtuna ay sababta waynu u iman doonaa waxyaabo badan ay sababeen kaasi ayaa ka mid ah waxaa ka mid ah bipolar mid la yidhaahdo oo maaragtay qofku marna uu dareenkiisu uu naaqusmayo sidii uu bulshada u arkayay uula macaamilayay qoyskiisa iyo shaqadiisa iyo meesha wax ka baranayo tusaale ahaan oo maaragtay uu ku yimiday hoos u dhac xaggii fikirkiisa ah mararka qaarna uu energy fara badan u leeyahay marka qaarna uu low energy u leeyahay marka kaas waxaa la yiraahdaa bipolar disorder ayaa ka mid ah xanuunada dhimirka waxa kale oo ka mid ah depression ka xanuun loo yaqaan oo malaaf Soomaaliga waxa ugu saa dhow warwarka ya depression oo qofku waxyaabo ka duwan sidii hore siyaabo ka duwan uu dhaqmo dareenkiisii uu isbedelo naftiisi uu daryeeli jiray waxyaabihii hore uu sameyn jiray wax iska bedelaan oo maaragtay wax ay ku furmaan qofka kaasina warwar baynu naqaanaayo kolle bulshadeena magacaas aad buu waxaa kaloo ka mid ah anxiety disorder wax la yiraahdo xanuun la yiraahdo oo qofka kan baqdinta ah oo maaragtay meel aan munaasib ahayn uu ka baqdo uu qofku ka cabsanayo intaas ayaan ku saa koobi karaa magacaasay u kala baxaan iyo magacaantiisa aad mahadsantay waa tahay waxaan ku doktore maxaa sababa xanuunkan waxyaabo fara badan ayaa sababa xanuunada dhimirka ku dhaca ma xanuunada maskaxda waxaa ka mid ah saddex waxyaabood baa ka mid ah
mid waa biological mid waa social midna waxa weeyaan psychological marka inahaas ayaa kamid waxyaabaha sababa xanuunada dhimirka biological wixii waxa soo hoos galaya in qofkan oo hiddasidihiisu u nugul yahay xanuunada dhimirka waxa kale oo kamid ah oo ka ugu I think ugu kaman sana hadii qofka qof kamid ah family-ga uu leeyahay xanuunada dhimirka oo qofka offspring qofkii tafirti kale uu gudbin karo oo uu yeelan karo astaamaha xanuunada dhimirka marka ay ugu darsanto waxyaabaha kale ma aragtay social like qaadkiyo kale wixii ka dhacay environment-ka ay arrimahaasina way u sii nugul yahay xanuunada dhimirka inuu qofku uu la soo shaacbaxo waxa kale oo kamid ah psychological qof dadku way u kala nugul yihiin xanuunada dhimirka inuu ku dhaco marka dadka qaar baa u adkaysta wixii soo kordha ee caqabada ee challenges-ka nolosha dadka qaarna way u nugul yihiin marka inahaas ayaa sababa saddexda ah ayaan ku saakoobi lahaa waa tahay saameyn intee le'eg ayuu ku leeyahay bulshadeena xanuunkani saameyn horta run ahaantii bulshadeena bulshada soomaalidu guud ahaan waxaa lagu tiriyaa wadamada ugu horeeya ee uu saameeyey xanuunada dhimirka waayo waxaynu ogsoonahay inaynu kasoo kabanay dagaalo sokeeyo dhulka soomaalidana badhkood ay ku jiraan baxano dagaalo marka inay u nuglaadaan waa arrin fudud weeyaan marka saameynta uu nagu yeeshay dagaaladii ay ka tageen waxay maarag saameyn ayuu nagu yeeshay taasi waxa kaloo saameynta xanuunada dhimirka nagu yeeshay waxaa kaloo soo hoos galaya oo kamid ah oo in la xuso mudan shaqo la-aanta baahsan ee waddanka ka jirta dhalinyarta oo aan wax camala haysanin taas laftoodu qofku uu nuglaanayaa inuu maaragta xanuunada dhimirka behaviorski iyo waxyaabo badan buu isweydiinayaa qofka dhalinyarta haddii uu isaga wax soo bartay uu waayo shaqala-aanta waxaa kaloo soo hoos galayo saameyn ku leh xanuunada dhimirka inay bulshadeena uu ku badan yahay dadkeenna oo maaragtay dadka saboolka ah oo aada bay ugu nugul yihiin iyagna inay xanuunada dhimirka waxaa kaloo iyadna xusid mudan cunista jaadka oo iyadna saameyn aada u ballaaran bulshadeena ku leh cunista jaadka waxaynu ogsoonahay waxa weeyaan jaadka waxa weeyaan psychoactive drug ayay culimmada science ku yidhahdaan psychoactive drug macnaheedu waxa weeyaan waa shay stimulate karaynaya ama kicinaya ama wax ka bedelaya wada shaqayntii jirka brain chemistry waxa la yidhaahdo oo ah maaragtay sida uu jidhkeenu wada shaqeeyo fariimuhu isku diro hormoniska ayaa isbedel ku imanaya marka kuwaasi ayuu saameyn ku leeyay oo muudhkii buu bedelayaa qofka marka taasina arrimahaas ayaa saameyn ku leh ayaan odhan lahaa dadka teenage-ka ama dhalinyarada ama dadka da-doodu ka sarreyso ilaa 40 kuwebaan soran karna aada bay ugu sii nugul yihiin xanuunkani waxaa horta dadku markay teenage-ka yihiin ilama iyo 25 jir ayay ugu nugul yihiin dadku inuu qofku marka uu weynaado uu ku dhaco waa wax iska kooban weeyaan laakiin da-da qofku soo korayo ayaa inta badan ay ku dhacdaa inta la ogsoon yahay inta marka uu weynaado qofku ma badna jaadka oo kale waad kaga soo dhawaajisay saameynta uu ku leeyahay xanuunkani sideebaa looga yareyn karaya adigu dadkan waad ogtahay dadkeennuna waxa badan ay yuuskareeya waxa weeyaan waa jaadka maadada loo yaqaano jaadkuna dhibba fara badan buu dadkii ku hayaa sideebaa looga kontrooli karaa ama qof imika xanuunsanayo isagii xanuunku hayo ama qofuu soo wataba sen jaadkan iyo waxaan uga kontrooli karnaa oo niyadooda uga dhaadhicin karnaa inay iska daayaan ama dawooyin ma leeyihiin la iskaga dayn karo bulwadda horta in jaadka la iska daayo arrin fudud ma aha waxaa loo baahan yahay in la isku tago qofkii family ahaan qofkii cunayay
iyo maare xukuumad ahaanba marka arrimahaas oo dhan laga wada hawlgal ma aha si fudud inuu qofkii isaga deyn karo oo go'aanka uu ku gaari karo ma fududaba ila tahay sababtu waxa weeyaan chatka waa la qabtay ma ama addiction weeyaan marka ma fududa waxay u baahan tahay iskaashi wada jir ah oo ballaaran ayaan ayay ila tahay taladaydu oo maasantahay doktore wali waxaan ku gudbi jirnaa barnaamijka inay caafimaadka haydin ka imanayay xarunta magaalada Hargeysa ee shaashada caalamiga Star TV waxaan kala aan qoran lahaa doktore ma la daweyn karaa xanuunkan oo dawo ma leeyahay waa su'aal wanaagsan weeyaan xanuunada dhimirka ama xanuunada maskaxda ku dhaca waa la daweyn karaa si fudud baa loo daweyn karaa hadii la isla kaashado dhaqtarkii iyo family qofka xanuunsanaya iyo qofkiiba si wada jir ah hadii la isaga kaashado waa la noolaan karaa bulshadeena waxyaabaha dhibaatooyinka jirta kamid ah inay ceeb u aragno qofka ay ku dhacaan qofka ku dhaca xanuunada dhimirka balse arintu taas way ka duwan tahay xanuunada dhimirka waxa uu la mid yahay xanuunada kale ee jirka ku dhaca sida dhiigkarka iyo macaanka sida haduu qofka daawadiisa uu qaato uu uga soo kaban karo ama uu la noolaan karo lagama bogsado xanuunada dhimirka qaar laakiin waa la noolaan karaa waa la saaxiibi karaa marka laakiin badankiisa waa laga bogsan karaa marka qaarna waa lifelong weeyaan kuwa lifelonga maaragtay qofka uu daawadiisa inuu qaataay tahay waa inuu joogteeyo dawadii oo si wanaagsan u qaato si la mid ah macaanka iyo dhiigkarka waxaan ogsoonahay macaanka iyo dhiigkarka lagama bogsado laakiin waa la saaxiiba hadii ay ka baxdo daaweyntiisii iyo waxyaa taladii dhaqtarku qofku macaankiina korbu kacaa sonkortii dhiigu blood pressure-kiina tusaale ahaan korbu kacaa haduu daawada qaadan waayo si la mid ah taasi weeyaan xanuunada dhimirkuna waxay u baahan tahay daawadiisa in la joogteeyo si dhakhtarku u qoray marka waa la daaweyn karaa dabcan daawo psychotherapy ayaa loo sameyn karaa waxa loo sameyn karaa antipsychotic medication is wax la yiraahdo la siin karaa marka daawadiisu weyna haas weeyaan caruurtu ay da'doodu ka hooseyso doktore illa yarantoodii ilaa dadka shan jirka oo kale waxaa jira caruuro intuu leedh ku dhago shog kala qaada hadhow toolana xanuunku isbedelo uu mental health gaars noqdo xanuunadaas hadhow isbedelaya ee hadhow ku keenaya ilmihii inuu controlku ka dhulmo ma oran karnaa xanuunkaasi waa mental waya waali horta xanuunada dhimirka waxyaabo badan baa sababi karaa kaimka shog baa la yidhaa hadduu leedh ku dhago qofka marka inuu dee xag sidii wada shaqeyntii jirka inuu maaragtay ay meesha ay ka saarto ama saameyn uu ku yeesho waa laga yaabaa inuu maaragtay dee sidii wixii uu dareemay ee aan wanaagsanayn inuu maskaxdiisa qofka uu kusoo noqnoqoto waa laga yaabaa oo maaragtay sawir aan wanaagsanayn oo kale iminka dagaal qof hadduu dhacay qof hadduu dagaal ku dhacay oo kale ama meel daga dadka qaar baa ayaa sawirkii dagaalka ama wixii uu meesha ku arkay ayaa maskaxdiisu hadda iyadoo laga soo yimidba dagaalkii ayuu maskaxdiisa marka waxa loo yaqaan xanuunada PTSD post traumatic stress disorder marka xanuuno iminka shoga aad sheegaysoo kale neurological buu ayuu qofka u saameyn karaa xanuunada dhimirkana dabcan uu sababi karaa laakiin waa laga soo kaban karaa baylata wax saas uu sii weyn maaha waa tahay weli daawadeen naga daalina barnaamijkeena baan ku guda jirnaa dadka la siiyo daawadan kaninka hordada waa tan wax la isdhahaa iskaga seexiyo qofkii markuu dee qofkii caqalqaladeeyo kaninkan la siinayo qofka saameyn inteleg buu ku yeelan karayaa haddii uu ka tanbato waayo noloshiisii buu la xidhiidhayaa kaninkani saameyn inteleg buu ku yeelan karayaa horta haddii dawada uu qaato sidii dhakhtarku ugu qoray haddii aan la misuse karayn ama isagoon dhakhtar qorin la iska isticmaalo dee arrin kaley noqonaysaayo qofkii saameynba ku yeelanaysaa laakiin sidii lagula taliyay haddii uu qaato waa isagay u faa'iidatay qofka dhibaato kuma keenayso dadkeena badankoodu dawada way kala jaraan
oo maaragtay dhaqtarku isagoo soo qoray ayayna jecleen inay cunaan marka taasina waxa sabab u noqota inuu xanuunki soo laabto marka hadii si wanaagsan loo isticmaalo talada la qaato I think waa wax wanaagsan ee aan lahayn oo aan lahayn dhibaato waatay waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii daawadeel isagoo soo gaaray guntii iyo gunaanadkiisii waxaan la eegaynaa haddana wixii uu talo siin lahaa doktorkeena bulshadiisa maxaa talaad siinaysaa dadka maxaad ka oranaysaa xanuunada nimeerka qaba waa su-aal aad u ballaadhan mugeedna aan kaa sugayno horta talada aan usoo jeedin lahaa dhowr qaybood baan u qaybin lahaa ta koowaad waxa weeyaan dadka qoyska laga xanuunsanayo oo qofku ka dhiban yahay masalan in maaragtay ay u dulqaataan oo ay u dhabar adeegaan oo wixii taakula ama saacidaada hadday dhakhtar noqoto hadday talo noqoto hadday naxariis ay u muujiyaan ay tahay ay u muujiyaan waayo ceeb ayaan u aragnaa dadkeena dhiban waynu faquuqnaa inaan laga soo kaban karayn xanuunka ay bulshadeenu ka aaminsan tahay marka waxaan usoo jeedin lahaa inaynaan ceeb u arag oo stigma iyo discrimination inaan faquuqin qofkii laakiin in la xariis aynu ku eegno wixii tala aynu siin karno aynu la fadhiisano aynu la sheekaysano aynu halkii ku haboone dhakhtar ah iyo daawo aynu geyno oo aynu maaragtay ta labaad ee aan usoo jeedinayaana waxa weeyaan talada labaad aan soo jeedinayaa in shaqaalaha caafimaadka u tababaran xanuunada dhimirka ama caafimaadka dhimirka aynu siyaasad fog aynu ka yeelano xukuumad ahaan oo aynu badino waayo dadka ugu dhibani bulshadeena dhexdeeda waxaa ka mid a dadkaasi xanuunsan marka in aqoontii dhimirka loo lahaa la badiyana waa waxyaabaha ugu horeeya aynu dhibaatadan ay sababeen xanuunada dhimirku aynu horumar ka samayn karno marka xukuumaddu waa inay medication free diyaariso in institutions meelo lagu daryeelo dadkaasi in dad trainida ay soo saarto oo maaragtay la sameeyo weeyaan arrinta kaloo jirta waxay tahay anigu markii aan waddanka ku soo laabtay waxaan sameeyey initiative bulshada qof walba bulshada ka mid ah lagu saacidi qaabka loo saacidi kara qof dhiban marka inta badan dadka kaag dhow dadka xanuunsanayaay waxa weeyaan waa dadka asxaabta iyo qoyska iyo qofka aada meel ka wada shaqaysaan marka inuu qof walo bulshada ka mid ah uu garan karo xanuunadii dhimirka iyose lagu daaweyn karo iyo waxa saacidaad ah ee gargaareed u fidin karto in qof walo bulshada ka mid ah uu yaqaano waxay meesha ka saaraysaa in xanuunkii horta ceeb loo arko oo maaragtay lasoo dhaweeyo qofkii iyo in qofkii confidence uu yeesho oo uu ku dhiirado halkii awal laga cabsanayay inuu qofkii uu taakulayn karo uu saacidi karo wixii yare uu at least uu ku saacidi karo marka barnaamijkan aasaasay waxaa la mental health first aid gargaarka degdeg ah ee caafimaadka dhimirka ama caafimaadka maskaxda marka iminka barnaamijkaasi maasha allah aada buu u ballaadhay 500 oo qof in ku dhow ayaa u tababaratay inay noqdaan gargaarayaal caafimaad oo siday u saacidi karaan qof dhiban iyagoon dhakhaatiir noqonayn ama daawo bixinayn balse jas ay fahmi karaan qofkii xanuunada astaamihiisa lagu garto iyo wixii gargaaray u fidin karaan iyo arrimahaasi marka jaamacadaha waddanka oo dhan ayaanu inshaalla gaadhsiinnaa iyo gobollada waddanka oo dhan iminka hargeysa unba barnaamijka ka fulinay jaamacadaha waddanka ka dhisan oo dadkeenu aada bay u soo dhaweeyeen marka qof walo bulshadeena ka mid ahay wuu jecel yahay inuu saacido qof dhiban laakiin inta badan ma garanayno qaabkii loo maray marka mental health first aid inahaasi ayuu bulshada uu ku saacidaa marka waa wax bulshadeenu maasha allah aada u soo dhaweysay loona baahnaa marka waxaan ku saa gabagabayn lahaa taladaydu inaanu halkaa ka sii wadna dadaalka at least aynu ku muujinna inaanu saacidayna dadkeenaasi dhiban hadday noqoto dhakhaatiir lasoo saaro hadday noqoto communityga in la tababaro hadday noqoto in dadka laga xanuunsanayo oo culayska ugu faraha badan lagu ku dhaco aynu tababarno oo aynu
aynu u sameyno mental health education ninka barnaamijkan mental health first aid oo kale wadankeena un baan cilmi baaris laga sameyn laakiin wadamada loo tababaro sida Hong Kong iyo China iyo USA UK wadamadaasi waxa ay tilmaamaan in uu kor u kiciyo maaragtay kor u qaado aqoonta loo leeyahay xanuunada dhimirka aqoonta loo leeyahay xanuunada dhimirka oo kor u kacdana waxay tilmaamaysaa in qofkii qof walba uu saacido medication treatment sax ah loo sameeyo iyo in faquuqitaanka meesha uu ka baxo marka insha Allah wadankeena waynu gaarsiin doonaa laakiin waxaan ku saagabagabeyn lahaa inaynu siyaasad fog aynu ka yeelano dadkeena si dhiban aad baad u mahadsantahay watahay adamudan barnaamijkani waa barnaamijkeeni waa barnaamijkaydu waa barnaamijka Star TV waan mar walba jecel lahayn inaan bulshadeena u baahino una faa'iideyno hadaba waxaan barnaamijkeenan maanta inagaga eegayay intaasi waxaan mahad gaar ah iska leh Dr. Ibrahim Ciye oo isagu barnaamijkan idin qaadaa dhigayay idina faa'iideynayay bulshay iyo dhammaan howlwadeenadana aad baan uga mahadcelinayaa muuqaalka quruxda badan leh ee idin soo gudbinayaan anigu waa anigoo ah Nasri Kef Soomaali waxaan intaan hawada ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.